xaaladaha soo kordhay 24 saac oo ugu dambeeyay shalay casirka ku ekeed. Dabcan intiina badan waa kala socotaan social media iyo website-yada wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xaaladda siday tahay. 24 saac ugu dambeeyay oo ku ekeed shalay casirki waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive covid noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisa waxay tahay 133. Banaadir waa 96. Somaliland waa 27. Koonfur galbeed waa 14. Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micneeda ma aha inaan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test samaynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen intooda badan. Dhimashada waxay ahayd 24 saac shalay ku ekaa casirka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashadina waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay, oo inta la baaray guryaha ama jooga aan lagu ogyahay ama isbitaalada gaarka ah ama isbitaalada dowladda oo lagu daaweeyo. Nambarada aaday u badan yihiin. Qiyaasta haddii qabuuraha iyo la tegay, dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir. Magaaladan aan joogna, dhimashada inay badatay idinka aad iyo aad uga warqabo soo geliya, tacsida iyo maaragta aad iyo aad u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna, aad iyo aad ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyay oo shaybaar lagu xaqiijiyay oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan hayno. Micneeda taas waxa waaye, isu gudbiskii cudurka transmissionka aad iyo aad u koreya, weli ma xaqiijinin oo shaybaar laguma xaqiijinin variantiga isbedelay ee kiika hore ka duwanaa inuu yahay iyo in kale. Laakiin dhakhaatiirta iyo dadka culuunta ku takhasusay shaki weyn uguma jiro inuu yahay mid cusub oo ka duwan isu gudbiskiisa iyo dhimashada nafteeda aad u badatay. Dadka uu soo haleelayo ma aha keliya dadkii waaweynaa, dadka yaryar ayaa hadda u dhimanayo isbitaalada aan ku aragnay. Waxaan rabnaa taxadarka inaan xoojino, la raaco habraacyada iyo isxakamayntii iyo dhowridda in la kala dheeraado, in afka la xirto, in meelaha fagaaraha dadka ku badan yihiin aan la tegin, la raaca awaamiirta ka soo baxaysa dowladda iyo gobollada. Waxaa faahfaahin doona gobolka Banaadir wixii xakamayn amara oo la soo rogay. Laakiin walaalayaal, waxaan leenahay cudurka aad u fidaaya, dhexdeennuu ku jira waa fidaaya, waa inaan isugu tagnaa sidii aan u xakamayn lahayn, loo yareyn lahaa. Waajib saaran naftaada, nafteeda iyo nafta ummadoo dhan.